waxaan isleeyahay dalladu waaba waabay ahaydee waxaan isleeyahay xilligay ugu jilicsanayd bay maanta joogtaa. Waxay soo martay inay ahayd wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee ficiliga ah ayay soo martay, hadday noqon lahayd waxa weeye tirada ardayda ay gacanta ku hayso, hadday noqon lahayd iskuullada ay gacanta ku hayso, hadday noqon lahayd waxa weeye deeqa waxbarasho oo ardayda ay u soo ururiso shahaadada keliya oo muctabarka ah oo ahayd shahaadadii ay bixinaysay dalladda ahliga. Waxaan u soo joogay oo aan xafiiskan gudoomiye ku-xigeenka ahaa iskudarkii wasaaradda waxbarashada dhammaanba iskuulladu inay wada galaan imtixaanka centralizeka oo hadda la galo. Juhdi fara badan baanu ku bixinay inaanu isu ururino dhammaanba iskuullada Puntland, iyadoo iskuullada imtixaanka galaa markaa aysan ka badnayn 4 shan iskuul. Waxaanu gaarsiinay inaan ku soo ururino dhammaanba iskuullada Puntland. Haddana waxa weeye dalladu waa taageeraha ugu weyn ee wasaaradda waxbarashada ee runtii la shaqeeya oo kala shaqeeya horumarinta waxbarashada. Waxaa la soo maray waaya tiro badan, haddana waxaan rajeynayna insha allahu tacaala inaan ku celinno waayaheedii quruxda badnaa haddii ilaah raali ka noqdo. Laakiinse waxa aan isleeyahay waxay u khuduucaysaa baahda waxbarashada oo igu horeeyaan iskuullada iyo mu'asasaadka hoostaga ee dalladu siday ula shaqeeyaan dalladda. Waxaan ka codsanaynaa dhammaanba iskuullada dalladda in ay u guntadaan in la soo celiyo haybaddii iyo dowrkii ay lahayd dalladdu ay lahayd oo mujtamacu u haysay. Waxayna ku xiran tahay sidaad ula shaqaysaan. Waana rajeynayna insha allahu tacaala si dhow inaan ula shaqayn doontaan, inaan annaguna markaasi isu taagno xilkan naloo magacaabay, markaas ayaanu gudan karaynaa, markaas ayaanu qaban karaynaa wax badan. Waxaa dhici kara maanta haddii laga hadalsiiyo oo si ficiliya looga hadalsiiyo gudoomiye hore ee dalladda in uu aadda ugu faraha badan uu u tuuri lahaa maamulayaasha iyo mu'asasaadka hoostaga dalladda, maxaa yeelay dalladdu keligeed isma taagi karto, waxna ma qaban karto. Cidda ay wax la qabanaysaa taageerayaasha wahi waa mu'asasaadka iyo iskuullada hoostaga mu'asasada weyn. Marka waxaan leeyahay si aan annaguna shaqadayada siday tahay ugu gudanno, waxqabad u muujinno, waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala mu'asasaadka iyo iskuulladu inay si dhow noola shaqayn doonaan. Oo uga mahad celinayaa gudoomiye hore ee dalladda iyo kuwii kasii horreeyeyba halka ay soo gaarsiiyeen. Annagana insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan halka kasii bilaabi doonno, meel fiicanna aanu gaarsiin doonno oo ka qurux badan maanta meesha ay joogto. Ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala taageeraduna waa dhankiina iyo iskaashiga waxa weeye dalladda iyo iskuullada iyo mu'asasaadka hoostaga. Hadba siday isu kaashadaan waan rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu meel qurux badan iyo uu noqon doono. Dhammaanba kasoo qaybgalayaashana waxaan leenaa jazaakum allahu khayran, waa mahadsantihiin xuduurkiina iyo kasoo qaybgalka. Waxaana kusoo gabagabaynayaa insha allahu tacaala maalinka maalinkeeda in ilaahay isugu keeno xaflad middaan ka qurux badan, ka agaasin fiican, ka xuduur fiican, waxqabadkuna intaan uu ka fiican yahay ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hay macamil, in bankiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bankiga. Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bankiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afargees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank.